وأتهاي داو ديال ولي وحلا سعوتان تبنتي إن برامج كارمها كينيا وأتك داو نيسان تلفزيون كا RTN قيبي هي سي هراء أيام كوجود كتبنا مركان وحين كل أبناء نهدي بإدمو إثلا شكوين كأنه كهلين كينيا عبد يا كول يجني بالغضب كغلاي حجة إن وإنه سوقته إن عدروس صاد أكتهن أما سيدا لأوجي هاي إن ديارد بوينغ أو ما ركتي شركة دا إثيوبيان إيرلاين ayaa ku dhacday Bole International Airport markaas suuxaga saasu maaragtay hawada u gashay marka dad badan horta waxa weeyaan wixii saarnaa wax ka fakaday malaha 32 Kenyan wax ka badbaaday malaha marka taariikhda ay waxay dhigaysaa in waxa kamid aha 32 oo maaragtay muwaadiniin dalkani Kenyan ah marka maalin dhaweeyd ayaa waxa laga hadlayay qaabki ama habki maaragtay aan magdoloosin laha qoysasku marka waxaad moodaa in qoysaski ay ku gacan sayreen shirkada Boeing eego aad u saluugsanaayo maaragtay qiimaha magdooda Hamza Muhammad marka diyaarada ku laabano dadka xanuun badan bay ahayd dad badan ba ku baxay almost waxa la qiyaasaa 33 jinsiyadooda kala duwan dad ka kooban inay ahaayeen dadkii saarna rakaabka 147 ama 156 ha lambar aad u badan weeye dabcan dad badan bay murugay oo ku taala ku reebtay waliba shirkadii way saameysay fadeexada bay la kulantay dacladaas shirkadda markay inuu ka hadlayno wixii dhacay waxaan u maleynayaa hatta hadda kor inay Indonesia I am going to go to the house. Mootay model idil ama hal nooc idil oo diyaarad ah soo saartay hadii adduunweynaha dhan u yiraahdo may diyaaradan ma aragtay wax duulimaad ay sameyn karto malaha sababtoo ah waxa weeyaan cilad beeleedahay haddana ma aragtay dadkii aqoonta u lahaa arrimaha ma aragtay duulimaadka oo yiri okay cilada waa saan iyo saan yaani diyaarada saani ma noqon karto markii ay hawada gasho adigu kale waxa weeyaan way adag tahay Boeing sidii ay uga soo kaban lahayd dibaatada haddirtan haysato way dabcan Boeing waxa moodaa in China Singapore Canada iyo meelo kale oo dabcan dal ku waweyn ah way mamnuuceen in la adeegsado dabcan 737 oo maleynaya marka aynu ka hadalno wadamadaas muhiimkaas ay u joojiyeen iyo sida shirkadda ugu dhawaaqday inay dabcan joojinayso ay dib ugu fidin wax soo saarkeeda cilada dabcan ilaa hadda waxa moodaa in isku khilaafsan yahay dad qaybtood waxay leeyihiin dabcan sida nin duuliya aan noo keento wareysto kale dabcan dhanka controlka marka dabcan emergency uu yimaado way adkaataa marka markii la soo saaray intan dibadda la keenin oo aysan si official u shaqo bilaabin ma la qiimeyn waayo dabcan ma la ogaan waayo horta su'aasha ugu weyn oo la isku haysta taas weeyaan hadii aad fiirisidna inta badan uu muutay horta markii loo yimaado duulimaadka ama adduunkan maanta casriga waxaa laga soo tagay wixii la dhihi jiray trial and error waagii hore mootay waxaa la dhihi jiray okay waxaan ma hagaajinay bal aan tijaabino soo agartay ma wixii ka imaado umbaa wax ka qaban doonaa Hamzay barnaamijkan ama ku saabsan Boeing waxaa jirtay horta Boeing diyaaradda Indonesia markii ay dhacday bishii October sanadkii 2018 Ethiopian Airlines ayadana sidoo kale bishii March ayay dhacday 9kii ama 10kii ama malayna hadan aan qaldanayn waxaa jirtay ama baaritaano badan ayaa la hagaajiyay maanta ugu dambeysay bishii 16deeda Boeing qalad kale ayaa lagu sii helay diyaarad kale oo nooceedu yahay 787 NGs la yiraahdo qalad kale lagu helay tii dhacday markan ku soo qaato horta Boeing saamiyadahan waxay lumisay markii hore markii intiga ugu horeysay horta waxay lumisay ugu yaraan 13,300 hadda waxay gaartay khasaaraheeda wuxuu gaaray 3,600 ayuu haddana hoos u sii dhacay waxaa la oran karaa marka khasaaraha Boeing soo gaaray waa mid aad u sii ballaaraday waxaa sidoo kale dib ku sii shiray qaladkii lagu helay diyaaradii diyaarad kale ayaga soo saareen loo yiraahdo 787 NGs next generation camal Boeing baaritaanada markii la sameeyay labada diyaaradoodba hal qalad ayaa lagu ogaaday waxyaabaha sababay inay soo ridaan barnaamij ayaa lagu shubay diyaaradda
oo inta badan duuliyasha aysan si fiican looga training gareyn ama la barin barnaamijka markuu maarag diyaaradda kor gasho ama hawada gasho mararka qaar wuu ishagaa keligiis marka sidaas darteed barnaamijkaas wuxuu diyaaradda ku hagaajinaya in markii ay degi lahayd uu ka ilaaliyo inay soo hoobato mararka qaarna wuxuu hagaajiya in diyaaradda uu hoos u suro afkeeda uu hoos u soo jeediyo horta waxaa la leeyahay baaritaanadii ugu dambeysay in barnaamijkaas cusub ee diyaaradda lagu shubay inay sababtay shilalkii labada shilal ee ka dhacay diyaaradda laakiin mamnuuciddii hawada ee waddamo ay ka mid yihiin Canada Shiinaha ugu horreeyey iyo Norway waxaa jirtay in khasaaro ballaaran ay soo gaartay horta shirkadda diyaaraddaasi nooceedu u yahay 737 Max ayaa ahayd diyaaradda uga iibka badnayd caalamka oo dhan marka la fiiriyo shirkado badan oo ay ka mid ahayd Nigeria Peace Airline Ryan Air oo Saudiga laga leeyahay iyo shirkado kale ayaa joojiyay dalabaadka ay ku codsanay in diyaaraddaasi la soo qaado ay soo iibsadaan laakiin hawi ayaa soo gashay bishii 9aad bartamaheedii ayaa haddana waxaa la muujiyay in shirkadda diyaaraddii 737 Max ay xulufo la yiraahdo waxaan u maleynayaa xulufooyin isugu yimaada dhanka International Corporation Air kulan ayaa isku imaaday ay waxay ka codsadeen in 200 oo diyaaradood oo nooca 737 Max ay dalbadeen haddana waxaa la sheegay in haddana dib u dhigeen marka ka mamnuucid ilaa hadda lama oga Boeing goormay duuli doontay hawada ku soo laaban doonta warbixintii ugu dambeysay waxaa jirtay dokumenti la soo saaray oo ku saabsaneed waxa ka hadlay mid injineer ah oo ka shaqeeyay oo ka mid ah dadka dhisay diyaaradda nooceedu yahay 737 Max tii dhacday iyo mid ka mid ah pilotyada u shaqeeya Boeing injineerka markaan kugu bilaabo wuxuu dhahay dhaqaalihii looga tiragalay in lagu naqshadeeyo diyaaraddani ama lagu hagaajiyo horta waa laga gaabiyay sidii yacni well financed ma la yacni si fiican looma maalgelinin midda kale waxaa nagula hayay ayuu leeyahay cadaadis aad u ballaaran annagoo nagula yacni harakish waa nagula qasbay nagula cadaadinay in si dhaqsi ah aan u soo saarno diyaaradda pilotka inkastoo warbixinta la soo dayna ayaa waxaa la sheegay warbixinta uu gudbiyey ayaa aad looga walaacay kulli waxyaabo badan ayuu ka gudbiyey inkastoo weli la soo bandhigin laakiin sida AP Business ay qortay ayaa muujinaysay in hadal aad looga walaacay uu ka muuqday markaan ku soo laabto marka qasaaraha ma ka soo kabsan kartaa hadda waxaaba laga shakinayaa baadqabka diyaaradaha ay soo hagaajiso shirkadda Boeing sababtoo ah 737 Max ayaaba la ogaa dhibaatada haysato hadda diyaarad kale lagu helay dhibaato kale diyaaraddu aan kuu sheegay 787 NGS next generation la orodo qaybteeda sare ayaa lagu helay dildilaac marka shirkaddana markii la tagay oo la weydiiyey sidad aan uga warqabin waxay u muuqatay negligence yacni inaysan diyaaradda weyn aan iska saarin baadqabka diyaaradda ay un ilaalshanayeen ganacsigooda keliya waa tii marka hadda shirkado badan ay joojiyeen xitaa in ay soo iibsadaan diyaaradaha ay soo sameeyeen Boeing taasoo sidoo kale dib ku sii shiday khasaarihii ballaarnaa ee horta ugu dhex jirtay ayaa haddana waxaa walaac laga muujiyey in xitaa lagala laabto shirkadda ruqsaddii ay ku shaqeynaysay ilaa laga hubinayo weli hay-adda duulista hawada ee Mareykanka ayaa weli ku dadaalaysaa inay baaritaan dheer hagaajiso oo ku saabsan baadqabka diyaaradahan iyo markii ugu dambeysay ee laga cabsi qabay iyo khaladaadka badan ee lagu dhex jiray diyaarada kale oo nooceed oo aan ku sheegi kartaa marka aan ku soo laabano qoysaska kenyaanka oo maaragtay qoysaska kenyaanka lacmaa dhammaan waxay u qoondeeyeen shirkadaasi dhaqaalo dhan ilaa $100 million ayaa loo qoondeeyey dhammaan intii wax ku noqotay 346 waa marka laisku daro dadka rakaabka halkaasi ugu geeriyooday laakiin waxaa jirtay nin qareen ah u doodayay qoysaskaasi dadka halkaasi ku dhibaatooday dadkooda meesha ay ku dhinteen waxay sheegeen in dadkaasi ay lacagta aad uga yartahay aysan u qalmin dad naf inay u qalmin waxaan u maleynayaa qofkiiba waxaa loo qiyaasay ugu yaraan $100,000 inay ahaydaan u maleynayaa mise wax ka yar weliba ayaa ahaydaan u maleynayaa maya $14,000 u maleynayaa wax sase way fiicnaan lahaydna iska saxo laakiin markaan wax yar muddo dheer ayay ahayd markii aan arkay qoraalkaasi ay soo saareen Boeing laakiin waxaa la sheegay in lacagtaasi aad uga yar tahay Boeing looga baahan yahay in lacagtaasi ay ahayd in looga daro Boeing ayadoo weliba ka haystaan qoysaskii magdhowga Soomaaliya iyo Djibouti hal qof ayaa ugu jira hal qof waxaan u maleynayaa in dadkaasi aysan sida uu sheegay lawyerka u doodo ama qareenka u doodo dadkaasi qoysaska meesha dadkooda ay ku wax yaroobeen in lacagta loo kordhiyo ugu yaraan qoyskiiba si ay yacni lacag fiican oo wax qaban karto oo yacni hilmaansin karto murugadooda xanuunka in looga daro sidoo kale Boeing waxaa jirtay
dhanka kale carqalado kale ayaa ka soo wajahday Boeing. Shirkado badan oo soo iibsaday oo ka mid tahay Norway Airline iyo West Airline ee laga leeyahay Mareykanka ama Canada laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay codsanayeen in magdhow la siiyo iyagana sababtoo ah diyaaradihiisa ay u soo iibsadeen wax shaqo ay galeen walaan way fadhiyaan. Marka waxay doonayaan in lacagtooda dib looga soo celiyo. Marka waxaa la oran karaa sababaha ugu waaweyn marka ninkani Agaasimaha uu Cabdisheegay oo shaqada lagu joojiyay waxay ka mid tahay in uusan yacni dhibaatooyinkan dhan shaqaalaha uusan dhexgelin wax weynan ka fiirin marka diyaarada hagaajina uu ka warqabin ayaa mid horta yacni carelessness ayaa lagu eedeeyey inuusan wax weyn ka qabin. Midda kale waxaa sidoo kale walaac laga sii muujiyey diyaaraddii hadda qaladka labaad lagu arkay diyaaraddii nooceeda labaad oo qaladka lagu arkay iyo uu xamililayahay sida uu wajahayo ama uu qancinayo shirkadaha macaamiisha u ahaa shirkadda Boeing iyo sidoo kale magdhowgii dadka la siinayo familkooda. Labadiina waa soo koobaysay si kama haysatay macnaha shirkadda Boeing inay agaasimihii shaqada ka ciriso inay 100 milyan u qorsheysay 300 iyo 50 rakaab ahaa eeladoodii geeriyooday xal muu noqon kartaa oo ma daweyn kartaa oo ma bogsiin kartaa boogaha dadkii eeladoodii ay jeclaayeen ay ku waayeen salkaas? Horta caydurus haddii aad fiirisid inta badan maaragta caalamka waxaa lagu eedeeyaa waxaa jira waxa la dhaho maaragtay the corporate world, yani shirkadahan waaweyn inta badan waxaa lagu dhaliilaa in aysan yani uma baraarugsano dareenka bini'aadanimada. Marka taasi ayaa waxaa sababa in maaragtay haddii dhib uu dhaco lacag maaragtay ama khayraad aan macquul ahayn in ay dadka siiyaan, waayo inta badan iyaguna waxay ku xisaabtamayeen wixii faa'iido ama wixii khasaare maaragtay soo gaaray. Taasi ayaa marmar xitaa maaragtay waxaa la sheegaa maaragtay shirkadahan waaweyn waxaad arkaysaa caruur oo maaragtay bilmathala agooma ah ama meel maaragtay caruurta agoomaha lagu xanaaneeyo ayaa intay saxaafadda iskugu yeeraan check aad u ballaaran oo weyn oo laakiin markaad aragtid qiimaha 10,000 ama waxaa ku qoran 20,000. Qiimaha horta imaanta u qiimeeyeen 100 milyan oo milyan dollar familkaasi dhibaatada halkaas ka soo gaarto ma maleynayo. Maanta horta aniga aan qabo waxaan ku raacsanahay qareenka u doodo familkaasi in lacagtaasi ay u yartahay aysan u dhigmin qofkiiba lacag dhan 14,000 oo dollar ama aan iraahday weliba wax ka sii yar ama kulley lacagtaas aaday yartahay aniga saan aaminsanahay.